kaawadii ku soo dhawaaday sida media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe share kombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cabdi oo la xanuunsan cudurka caabuqa ah isla markaasina fayraska adduunka dhibaato culus gaarsiiyay ayaa iminka wararkii ugu dambeeyay soo baxayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa sheegay in dalka Ingiriiska uu ku xanuunsanayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cabdi isla markaasina iminka jiifay isbitaalka ku yaalla magaalada London Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo dhigay qoraal kooban oo ugu duceynayo Nuur Cabdi isagoo sheegay in xubno ka tirsan qoyskiisa uu la hadlay oo uu xaqiijiyay xanuunkaani isla markaasina qoyskiisa yiri Allaha u caafiyo aabihiin ama ma aragtay Ra'iisul Wasaare hore ee qaranka Soomaaliya waxaan Alle uga baryayaa ayuu yiri inuu caafimaad degdeg ah siiyo Ra'iisul Wasaare hore ee dalka mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cabdi oo ku xanuunsanaya London waxaana qadka telefoonka kula hadlay ayuu yiri qoyskiisa aniga oo gaarsiiyay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin ayuu qoraalkiisa ku yiri Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre isla markaasina ku xanuunsanaya Ra'iisul Wasaare hore Nuur Cabdi ee dalkaasi Ingiriiska isla markaasina xanuunkani caabuqa 19 uu hayo dhinaca kale warar ayaa warbaahinta ayaa sheegaya in Nuur Cabdi uu ku dhacay xanuunka cudurkani caabuqa oo ku fiday dalalka uu ku nool yahay ee UK iyo wadamada kale adduunka iyo guud ahaan caalamka isla markaasina dhibaato xoogan ku hayo Nuur Cabdi iyo wiilka uu dhalay oo Daahir Nuur lagu magacaabo ayaa ku jira isbitaal ku yaalla magaalada London ee dalkaas Ingiriiska Nuur Cabdi oo 83 jir ah ayaa sanadii 2007-2009 ahaa ra'iisul wasaarihii xukuumadda ku meelgaarka dowladdii uu hoggaaminayay madaxweynihii hore ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed Allaahu naxariistee dowladda UK ayaa ka mid ah dalalka uu sida da'aadka ah u saameeyay cudurkani caabuqa 19 waxaana xusid mudan in Soomaali badan ay ku nool yihiin dalkaasi caalamka uu ku dhacay haba ugu badnaadaana Soomaalida ku nool dalkaasi Sweden oo noqday dalka ugu badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay ugu geeriyoodeen cudurkani loo bixiyay caabuqa 19 si kastaba ahaatee ra'iisul wasaarihii hore ee qaranka ayaan Alle waxaan ugu baryaynaa inuu caafimaad degdeg siiyo asiga iyo wiilkiisa oo ku xanuunsanaya magaalada London ee xarunta dalkaasi Ingiriiska si kastaba ha ahaatee xanuunkani ayaa iminka aad u kacay isla markaasina maanta oo keliya ayaa dalkaasi Talyaaniga waxa ku dhintaa la leeyahay in ka badan 700 oo qofood Spain ayaa sidoo kale ku soo xigto waxa la leeyahay saacadaha soo socda waxay ka dulmari kartaa ama ka dulmari rabtaa 80,000 oo xanuunsan dalkaasi Talyaaniga halka dalkii Shiinaha oo kasoo faracmay 81,000 ay xanuunsan tahay berrito ayaa laga yaabaa inay si weyn ugu dulmarto ee dalkii uu kasoo urkamay ama uu kasoo faafahay cudurkaani ee Shiinaha kaasi oo 81,000 ay ku xanuunsan yihiin maadaama iminka 80,000 ay ku xanuunsan tahay dalkaasi Talyaaniga ayaa iskoorkaasi ka jibin rabo dhimashadii way ay dhaaftay mar hore waxaaba laga sidoo kale dalka Spain ayaa asigana waxa uu marayaa dhimashadii mar hore ayuu dhaafay dalkaasi Spain Spain waxa uu dhimashada ay ka badan tahay iminka dalkaasi Shiinaha sidoo kale Mareykanka ayaa maanta oo keliya xanuunkani la soo dhacday in ka badan 86,000 in ka badan ayaa la soo xanuunsatay asigana waxa uu marayaa 75,000 oo qof dalkaasi Mareykanka sidoo kale Mareykanka ayaa laba beri oo kale waxaa laga yaabaa inay ama ilaa isbuuc waxaa laga yaabaa inay ka dulmaraan dalka Shiinaha oo dhammaan xakameeyay isla markaasina gebi ahaantiisba la dagaalay cudurkani Shiinaha ayaad arkaysaa laba qof inay ugu dhimato 3 qof ilaa 5 qof maalintiina ay kusoo biirto in ka yar 45 qof iyo 50 qof halka inta bogsanayso ama ka caafimaadaysana la sheegay 100,000 oo qofood maalin kasta inay ka caafimaadayso dalkaasi Shiinaha oo aad u xakameeyey isla markaasina warar qaar ayaa sheegayaan cudur kale oo halis ahi oo dalkaasi Shiinaha ka dilaacay isla markaasina magac kale wato kaas oo aan adduunyada kale si fiican loogu xaqiijin laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in xanuun kale uu ka dilaacay dalkaasi Shiinaha Allaha ka haya ayaa leynaha ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan dhinaca kale Falaay Dubai oo mar kale ka degtay garoonka Hargeysa maalmo kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada ka celisay isla markaasina soo rogaal celisay oo iminka cudurkii kusoo celisay maamulka Soomaaliland diyaaradda ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Falaay Dubai ayaa maanta kasoo degtay mar kale magaalada Hargeysa Cigaal International xilli ay dowladda federaalka ay sheegtay inay duulimaadyada caalamiga ah ay joojisay Falaay Dubai oo dhowaan ay dowladda federaalka ka celisay hawada Soomaaliland ayaa maanta kasoo degtay madaarka Hargeysa iyadoo aan wax digniin ahi ama fariin ahba ka helin maamulka hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho gaar ahaan
garoonka aadan cadde ee muqdisho sida ay warbaahinta ogaatay diyaaradda falay dubay ayaa saaka soo caga dhigatay madaarka cigaal international iyadoo ay siday alaab xamuul ah oo mucaawino daawooyin ah kuwaas oo qayb ka noqonaya kuwa lagula tacaalayo fayruska iminka ka dilaacay adduunka intiisa kalan oo somalilan aan weli laga helin inkasta oo dowladda federaalka ay u sheegtay in dalka aysan ka mamnuucin gargaarka degdega ah iyo mucaawinooyinka lagula tacaalayo cudurkani caabuqa 19 ayaa haddana waxay kusoo aadaysaa xilli uu madaarka hargeysa furan yahay oo ay diyaaradda Ethiopian Airlines duulimaadyadeedii caadiga ahay ku tagto maalin kasta ka imaato Addis Ababa ilaa Hargeysa lamana oga in shirkadda diyaaradda ee Fly Dubai ay gogol xaar u ka dhiganayso in ay toos u bilowdo duulimaadyadeedii Hargeysa kadib mucaawinada maanta u suurta gashay inay soo gaarsiiso deegaanada Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Soomaaliland islamarkaasina markasta laga yaaba inay halkaasi keento safarro ay ku timaado safarro kala gedisan wixii kasoo kordhay dib ayaad ka daawan doontaa calan sida media fadlan nala joog dhinaca kale qaabkii ay u shiri jireen wasiirada Soomaaliland oo wax laga bedelay iyo go-aan kasoo baxay islamarkaasina qaab casri cusub ah ayay u shireen golahaasi golaha wasiirada maamulka Soomaaliland ayaa wax ka bedelay goobtii ay qaabkii ay u shiri jireen maalin walba oo khamiis ahi si ay uga hortagaan inay isu gudbiyaan cudurka caabuqa ah islamarkaasina waxaa la arkayaa ayagoo teelteel u fadhiyo oo kala meel fadhiyo wasaaradda ayaa markii hore ku shiri jirtay hool ay ku yaalaan ama ay miisas aad u farabadan ku yaalaan ee kuraas iska soo horjeeda hase ahaatee waxaa hadda loo bedelay in wasiir walba oo meel gaar ah keligiis kursi iyo miis fadhiisto halka madaxweynaha isna keligiis meel gaar ah u fadhiisto sida sawirka aad ka muuqataan shirkii maanta ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Soomaaliland ayaa looga soo saaray go-aano looga hortegayo caabuqa cudurkani sidoo kale lagu joojinayo guddiga ka hortaga cudurkani oo horay maamulka u magacaabay si kastaba ahaatee war saxaafadeed kasoo baxay ayaa sida tan u qornaa fadhiga 16 ee golaha wasiirada Soomaaliland oo shir guddoominaya madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Sayliici kana qabsoomay qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxaa maanta lagu lafa guray ka hortaga xanuunka safmareynka ah ee caabuqa 19 sidii loo libin lahaa ayaa lidi dadaalka xukuumadda iyo shacbi ahaan loogu jiro ka hortaga xanuunkani adduunka dhibaatada ku haya waxaana falaqeyn iyo dood dheer golahu yeesheen kadib soo saaray qodobada soo socda ilaa dhowr qodob ah in guddigii hore ee qaran ee ka hortaga xanuunka cudurkani caabuqa lagu xoojiyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland iyo wasiirka horumarinta maaliyadda waxaana guddidaasi laga bilaabaa maanta guddoomin doona lyiri madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland waxaa lyidhi in maadaama oo dadkii intiisa badan ay ku dhaqan yihiin caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa guddida heer degmo ee caasimadda ayna lagu xoojiyo ayaa lyidhi wasiiro ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo bara saabka gobolka Maroodi Jeex iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada waxaana guddidaasi guddoomin doona wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha si ay diyaariyaan goobo caafimaad oo degdeg islamarkaasina dadka halkaasi xaaladooda lagula tacaalo in dib loo eego canshuur dhaafkii xukuumaddii hore u samaysay shacabka reer Soomaaliland 4 in la hakiyo mashaariicdii hore marka ee ku jiray miisaaniyadda sanadka 2020-ka dowladda ay iibsanayso dhammaan raashinka waddaniga ah ee kasoo dega laga soo jaro beeraha dalka waxaynu ka mid noqon doonaa kaydka raashinka qaranka Soomaaliland ayaa la yiri lix waxaa kale oo goluhu go'aamiyeen in canshuur dhaaf loo sameeyo agabka iyo daawooyinka lagula tacaalayo xanuunka caabuqa 19 todoba sidoo kale golaha wasiirada waxay bil mushaarkeedii ugu deeqeen in lagu kabo dhaqaalaha xukuumadda waxaa lii dhaqaalaha xanuunka ee caabuqa 19 lacagtaas oo ka mid noqon doono qarashaadka lagala hortagayo xanuunka caabuqa 19 sideed ugu dambeyntii waxaa golahu go'aamiyey in wixii hadda ka dambeeya shirarkii la isugu imaan jiray iyo waraaqihii la isugu gudbin jiray xafiisyada loo bedelo habka tiknoolajiyadda ah si looga hortago
faafida xanuunkan isla markaasina cid waliba waraaqad intay soo diri lahayd email ay soo dirto oo kombiyuutarkiisa uu ka akhrisado isla markaasina sidaasi ay ku noqoto tiknoolojiyada casriga ah ee iminka loo hanaqaaday si kastaba ha ahaatee sida sawirka ka muuqata Soomaaliland oo tallaab wanaagsan qaad isla markaasina qof walba laba mitir isku jira isla markaasina si kasta qofka ugu hadlaya oo qofka kale u gudbi kari neeftiisa ayaa waxa ah sida keliya oo looga hortegi karo dowladda federaalka soomaaliya ayaa ilaa iminka aysan sameynin arrintan oo kale maadaama maalmihii ugu dambeeyey shirkoodii golaha wasiirada uu ahaa xanuunkani intuu soo gaarin dalka laakiin laga yaabay in maalmaha soo socda ee shiraan isla markaasina la doonayo inay meel saafiya ku shiraan sida soomaaliland ay samaysay oo kale dhinaca kale madaxda hirshabeelle oo ka shiray dagaalka al-shabaab ee kula jiraan ee maamulkooda madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle dr maxamed cabdi waare ayaa maanta shir ku doomanaya shirka guddiga amniga hirshabeelle oo looga hadlaya amniga guud ee deegaanada hirshabeelle waxaana kulanka goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka mudane cali guud laabi xuseen islamarkaasina aada loo falaqeeyey sidii dagaalada al-shabaab loogu soo horjeeda loogu xorayn lahaa kulanka oo qayb ka ahaayeen wasiirada arrimaha gudaha amniga cadaaladda dhaqan celinta maleeshiyaadka guddoomiyaasha gobollada shabeellaha dhexe iyo hiiraan taliyaha ciidanka booliiska hirshabeelle taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka soomaaliya iyo saraakiil kale oo aada u sarsareysa kulankan waxaa diiradda lagu saaray nabadaynta deegaanada xurta ah ee sidii loo wajihi lahaa la dagaalanka al-shabaab isla markaasina qaarkood meelaha ay shabaab haystaan loogu saari lahaa madaxweynaha hirshabeelle dr maxamed cabdi waare ayaa sheegay in ay qorsheynayso in al-shabaab laga saaro deegaano ay kaga sugan yihiin maamulkiisa hirshabeelle isla markaasina ay doonayaan dagaalkii ugu dambeeyey inay ku qaadaan maamulada ururka al-shabaab meelaha ay haystaan si kastaba haatee maamulka hirshabeelle ayaa waxaa yahay maamulka keliya oo aanan inta badan haysanin caasimada ay degan yihiin ilaa meel kastana ay ku hareeraysan yihiin ururka al-shabaab maadaama maamulkaasi uu haysan wax dhaqaalaha iyo wax ciidan ah ayaa inta badan waxaa leeyahay waa maamulka ugu liita inta badan ee dowladda federaalka soomaaliya xiriir la leh maadaama uu maamulka naftigiisa cusub yahay isla markaasina iminka ay jirto kala guurkii oo muddo xileedkiisii maxamed cabdi waare ama dhammaan xildhibaanada dhammaan ay wada dhacayaan oktoobar sanadkani ay ku jirno si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab ayaa dhowr mar waxa ay ka dileen weeraro ay kusoo qaadeen balcad iyo aageeda iyo meelo u dhow dhowr kilomitir u jira deegaanada jowhar ayaa waxaa lagu soo qaaday guddoomiyaal iyo saraakiil sasaro halkaasina lagu dilay si kastaba haatee iminka ayay ka shireen sidii ay deegaanada u dhadhow ee al-shabaabka ka haysto ee isaga xoray lahaayeen isla markaasina una diyaar garoobi lahaayeen doorashada maamulkaasi ka dhici doonto sanadkan gudihiisa